kulan wacan wanaagsan idil ahaan tiimba ikhtiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kasta oo dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinteeni faqdaada waxaan hada wadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa warkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaaray dalkaasi Ethiopia shir inda walaba ka socday magaalada Addis Ababa oo lagu dhaxdhaxadeenayay sidii looga anbaqaadi lahaa qaybtii labaad heshiiskii burburay ee lagu galay Pretoria waatii beelaf iyo dawladda hoggaaminaya Abiy Ahmed ayaa la tilmaamayaa gabi ahaanba inuu burburay dhaxdhaxadintaasi tii beelaf ayaa ka hulashay magaalada Addis Ababa iyagoo u boqolay dhanka iyo magaalada Maqara ee deegaanka aan idhaahdo Tigreega waxaana laga filayaa in uu dagaal ay kala hor yimaadaan dawladdu oo hoggaaminaya rajul jaraha dalkaas Ethiopia hadaba dawadiyal waynu ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay waxyaabaha ay warbaahintu ka qoreen waynu ku qaada dhigi doonaa madaxweynihii hore ee dawladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku soo wajahan magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya sida aynu xogta ku helay waliba maalmahan foodan ugu soo haya hadaba meesha uu socday iyo qorshaha madaxweynihii hore ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaynu ku qaada dhigi doonaa mid ka haatan ka taliya dawladda deegaanka Soomaalida waa madaxweynaha Mustafa Maxamuud Cumar ayaa laftigiisa u boqolay dhanka iyo aan idhaahdee isutoga Imaaraadka Carabta waxaana haatan ku sugan yahay magaalada Dubai isagoo qorshayaal u jooga hadaba uu laftigiisa waynu ku qaada dhigi doonaa waxyaabaha uu halkaas ka doonayo waliba qorshaha dawladda deegaanka Soomaalida akro dawadiyal barnaamijka aad ku maqli doontaan afar gobol oo ka tirsan dawladda deegaanka Soomaalida ayaa habeenkii xalay markii la sii daayay madaxweynihii hore ee dawladda deegaanka lagu soo rogay bandow iyadoo ilaa haatan loo sheegay dadka goboladaasi in aysan muujin garan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo waliba mid dadban oo ay ku taageerayaan madaxweynihii hore ee dawladda deegaanka Soomaalida hadaba dawadiyal barnaamijka si share garay saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaaro waynu kula fuguri doonaa barnaamijkeena waxaan ay ugu heliyaa saaxiibka iyo doktor Shide oo asagu inta badan u dhunduleela xaaladii ugu dambeeyay gabi ahaanba dalkaas Ethiopia ee shidow sadow waan dhawaa saaxiibe shidow bal abdiley waa madaxweynaha hore ee dawladda deegaanka Soomaalida waxa la tilmaamayaa inuu soo boqol doono magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya kulay maara caafimaad buu imaanayaa ma dhaqdhaqaaq kale uu samayn doonaa inkastoo wareysi uu bixiyo bal aynu dadka yacni waxyaabaha wareysi kaga baxay aynu halka kusoo aynu ku qaada dhigi doono haddana bal waxaanu ku horeynaynaa waa lagu kala kacay shirkii ay dhexdhexaadinayeen diblomaasiyiinta reer galbeedka kuwii midowga Africa iyo kuwii midowga Europe ee ka dhex wadeen dawladda uu hogaminayo Abiy Ahmed iyo waliba nimankii loo oran jiray Tigreega marka waxa laga fashaa u dagaal ma aha aad iyo aad badan maadsan tahay Colonel Fargado waa dhab waxa laga fashaa Tigreega waa dagaal sida ay xoogga TPLF u hadleen waxay sheegeen inay muddo dheer ay joogeen magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Ethiopia halkaana ayaga iyo dawladda Abiy Ahmed ugu dhaxdhaxadinayay diblomaasiyiin badan oo weeraan afar dal ka kala socda ama afar qaaradood aan dhahba ka kala socda inay halkaasii ay ku sugnayeen iyo hoggaamiyaal maarta ee dhanka siyaasadda aadka u darsa ee ayaga TPLF iyo dawladdana la is horkeenay muddo dheer halkaasii ay ka naqaasheen xaaladda dalka Ethiopia si loo dejin lahaa ay ka wada hadlayeen TPLF iyo dawladda Ethiopia prosesskii uu soo socday ee heshiiska nabadda ee ka soo bilowday Pretoria ilaa Nairobi lagu soo ganaanooday ilaa maqala ku ekaana sida maarta marka la boorka dib looga jafilaa waxyaabaha ka khaldamay sida loo sixilaa sida dawladda Ethiopia ee waxyaabaha loo igmaday inay ka soo baxdo waxyaabaha ay ka gaabsay iyo waxa ay ka soo baxday iyo Tigreega waxa ayagu aysan fuliyeen dhamaan la isula meel dhigi lahaa waxa la isla ogyahay oo maarta Tigreega ka turjumaya dawladdana dhankeeda ayana barnaamijkeeda qancinaya looga wada hadlaa marka Tigreegii iyo dawladda Ethiopia oo ugu yaraan afar bari ka badan ku shiray magaalada Addis Ababa shirka waa lagu kala kacay waa la isku xanaaqay gacanta la isku taagtaagay waa la isku hanjabay waxa la qolo walba waxa ku hanjabtay in ay qaadi doonto talaabooyin qolada kale mahadin doonin waxaad madaa Cornelka iyo TPLF inay biyo hoostood iska arkeen nimanka Tigreega waxay diyaarinayaan dabin weyn oo loo dhigay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed qudhiis waxaad moodaa dabankaasi waxyaabo badan oo ka mid ah inuu wax ka fahmay waxa la yiri qoladaani aan ka dhexgalay diyaar ba umaynan ahayn in la wada hadalsiiyo maadaama abiye iyo dawladdiisu ay jilicday wax weeyaan way iska fogeynayaan in uu wada hadalka ay diideen waxa weeye waxay ku qancinayaan wadamada reer galbeedku laftigooda la og in abiye dusha loo saaray la rabaa inuu wada hadalka isagu burburiyo xogaga Tigreegu waxay ka ahayd marmarsiinyo shir baan abiye la galay waa isku afgaran weyn uu kasoo bixi waayay waxyaabahan soo bandhignay filin waay waa wax marmarsiin ah oo maartay dadka iyo siyaasiinta lagu jahwareerinaya qayb ka mid ah ayay ahayd
تكريجو إننا ويلقو ظاهرين إننا مرؤون أي كفكريان إن حكم كان الدب قبصان إن مملكة أبي أحمد دجال كحكم كوقا أي كأرجوستان وبرنامج كود يتوبي كود كوبات سيد يتوبي أي هبين يمال عنو جيركا يمارت قفكو أقوين ب أي أقوف كران سيد بدأ عزو تجلعين أما مارت أي مرؤون أي سمالو قبصان لعين يتكريجو أقوف كران سيد ويلقو يتوبي وهاي سن لعين ونعدان أيجان أنا بيا أنا ككبنين يا أقوف كران أيجو باباي لبس سنة لجمادي هل مليون قفل الدوان قال دتك هالكاس وحيلاتو كسو قادي aya haddana gabrasiyon iyo geeda jowreed iyo kuwa ku hareereysan ay ku fikirayaan marka la itoobeyna qabsadaan marka TPLF inay adsoo timaado shir gasho la hadasho abi axmed wada hadal iyo beel caalam ay soo kala dhaxgalaan waa wax aqooda maqashi waxana haw qaban abi axmed khayaanada tigreega uu arka dabinka loo dhigeen uu ogaa TPLF qodobka kaliya ay cuskadeen ugu muhiimsana wuxuu aha abi waa inaad weerarto dhulka ay tiri haysto mana weerar karaday mana weerar kar wa ka dalo dibi dhal wa asab waxa u dhaanta asagoo tigreey ka weeraray way ooga darantahay ma faantay li waxya meesha soo fadhay ha li waxya meesha soo fadhay markaa waxay rabeen in halkaas dhiiq lagu u galiyaan caalamka waxay ola tageen heshiiskii gobolkii naga maqnaa ee dadka naga laga barakiciyay waa la haysta dalkii madax banaaniis waa lagu soo xad gudbay ciidamashii shay ayaa ku soo xad gudbay ee kornelku waa inuu weeraro waa inuu ciidamadaas meesha ka soo waa inuu gacantana ku soo celiyo kadib anaguna waan fulinaynaa wixii kale tahay koreel wuxuu ogaaday halkaas inuu dabin weyn oo dawladdiisa loo dhigay ay tahay dabinkana markii tigreega dagaalka lagu la jiray waxaa ka shaqeeyay xamaaro iyo eritrea iyo tigreega qayb ka mid ah ka shaqeeyay si koreelkan hadhow ay mucjiso ugu noqoto dalka madax banaanis oo qodobkaas loo cuskaday markaas qolo kasta oo la dagaalamaysa ay dhaho ninkan dastuurku jabiyay dalkii amaankiis ma soo karo oo dalkii oo la haysto ayuu siyaasad dhex wardayaan ee ama dalka hore ama eritrean looga dhigo mujdi eritrean kan ethiopian ka garab taagan wax maara garab dhigayso tigreey qayb ka mid ah garab dhigay ma fahantay marka labadii qolo mindi ku taagmay noqotay abi axmed wuxuu soo istaagay inaga daayo gobolka walqeytar gobolkaasi aftiban ka qaadayna maadaama hadda axmaara ku xoogan tahay eritrean ay garab ku siinayaan aftiban ka qaadayna rayiga dadka jooga hadday u codayaan inay axmaara raacaan axmaara raacayaan wadwaloogii hadda dadka jooga inay axmaaro codayn sababto tahay dadka degan dhan waa axmaarahada tigray waagi dagaalka ka qaxan dadka axmaarada looga tegey axmaaradii markii lagu galay gobolka gobolkan woolo dagaaladii ka dhacay iyo goojam dagaaladii ka dhacay ay u qaxan gobolkaas waa nabad eritreanka amaankiisa suga nimanka faanaha lagu tababaraa iyo liibboorisadu iska degan oo halkaas kasoo duula waa gobol nabadaha waa axmaaradii dhannayd xaggaas u qaxday markii colaad markii dhacday dadka tigreega walo waa tigreey qaybna suudaan u talaabeen qaybna maqaliye dhankaas goboladaas u qaxan marka dadka degan waa xamaaroon marka abiga wuxuu ku andacoonayaa dadkaasi aan afti ka qaadno guddiga doorasho xuduudaha u direynaa commissionka aftaha ka qaadan hadana xamaara raacaynaana xamaara kamid yihiin haddii ay dhahan tigreega raacan tigreega kamid tigreega marka filka way fahansan yihiin in dadkoodii la qaxiyay dadka meesha lagu abuuray inay xamaara yihiin xamaaraduna dee ay dhahaysaan ugu xamaaraana tigreega marka waxay leeyihiin horta wax afti la meesha ka tuur gobolkaasi sidii uu tigreey waan jiray waanu tigreey waado waa in shacabka tigreey guryahooda loo soo celiyo dib dadka qaxootiga tigreey ee 2 milyan ee suudaan gudaheeda degan waa in la soo celiyo guryahooda dib ugu soo noqdaan waa inay markaas maamul tigreey la geeyo ee wax afti la dhahay dad afti laga qaaday maba jiraba bilaa shuruud waa inay laqaan inay tigreeyin dadkaas oo dhulka tigreeyin marka taasaa mindi ku taagnaato midda abi uu ka cuntay uu cuntay weeyda tigreeyin hadduu qodobkaasi dhaqaajin waayo waxay soo istaagay qodobkaas dad fulin weyda waa xabad waa xabad marka tigreega waxaa la sugayaa in ay weerar soo qaadaan oo ay weerarkaas ku ekeeyaan adsoo ku ekeeyaan ayaa la sugayaa maadaama ciidamada dawladdu ay ka dagaalamayaan gobolka axmaarada weliba hadda dhulka lagu dagaalamayo uu yahay gobolkii dariska lahaa caasimadda meesha la isku mari lahaa halkaas ay baxardaar aan la geli karin meesha maxaa gondar aan la geli karin gobolladii kaloo dhan waa laga soo quustay ninka lagu magacaabo shidow aad iyo aad baad u mahadsan tahay dawdayaal dagaalkii faano ay ku haysay xisbigii bb iyo nimankan haatan talada dalkaasi ethoobiya hayana meeshii sibuu kasii socdaa
أو وليبا وحي هذا كهر أنه هالك يكسر قد بنين بقول يسديتن كيلو متر ما الأجرت أكده قال ما يان هذا ورباهته وحي بقول رسالة بقول يلحدن إلى يو بقول يو تدوباتن كيلو متر إن أكده قال ما يان عندما يقول فرح بناء ما كلك يا جنا دجاجنا رأي الله سيدات قرينا يا إيه كستو ورباهته يقول رسالة إن سب دي بيان حوجة جفانو در هاد بين عيد مركي أي صوب بنجيان والله يتو يو دبوب بعده فرح بدن وقاعد يلا يو أفر بقول أو لا أيدهن مركي وانا لا صور خلدك مركي أم حارو يفانو وإسرائيل هذا بحنا أركهين كلو ما جعبو شدو مقالة صوب النجن مقالة ناسي وحيوان لوجر دجاي أم حارو شعب كذي يفانو ويميديسينهن أم حارو شعب كذي يفانو ويميديسينهن فانو يشعب كذي أنديانو بيكو هيار مش أتسبنا ونويرهنا مركا إيتوبيا إيتوبيا كورنا كان مجرتو وحويان وأسك قبطل قبطل كينا وحمد مودائن مارت يعني لوسو لوبيا دانسري انتينا اوغالين نينكا لوغو ماغعابو دكتور شيدو انتينا اوغالين ابديلي بالقديد سو وحيابو بدان اي كو خيرانتين انتينا اوغالين بل مرك هوري وحان رابا انان دول استاغنو مغالدا موقديشو خالي وا لا وري هوتيلكي وينا اس واي ال ام خان كو دهاي مدحتويد كاسو هورجيداي وخيوري ويلوال وخيوري ما كلميه بوري ديبغانا سا مخان جه سعنا سعادغا iyo weedha maxaa kulbiib hay sacna sacadaga dibiga ku soo daa iyo iyo maxaa kulbiib iyo weedha maxaa kulbiib Cali JT hadda Cali JT Usmaan oo qabsaday magaalada magaalada aan idhaahdo baladweyne oo maamulkii dawladda iyo wax laa u xir shabeel iyo kii dawladda federaalka ka bixiyay meesha ka saaray kuna dhawaaqay dawlad iyo maamul goboleed gaar asagu ah ee magaranka reer hiiran gaar ah iyo wax garadkii hadii ay baahay ku soo gol yahay ha gobolka hiiran oo arinta ka tashanayay maxaa isku soo aadiyay wa arin horta la yaab la way wa arin he la yaab la way waxaan arkaynay saacadii ugu dambeysay iyada oo maxaan ku dhahayay muhaafidiintii waa dadkii dawladda haystay dawladda dadkii hoggaaminayay ee magaranaysay oo dhaliilaya dad mucaaradka dhaliilay waligaa anigu ma arag ninka lagu magacaabo shido shido waligaa maana arkin ee dadkii de muhaafidiinta ee dawladdu haystay xukunka ku fadhiyay oo niman mucaaradahan waxba baheynin oo ka shacab dhagaweyna kala duldhacay magaranaysay eeda iyo magaranaysay ka dambeeyay kan kala duldhacay waligaa anu meel ku qorantahay iyo waligaa ma aan maqalba marka halkaas kalsooni darar far badan barto iyo ka taagan marka maxaad is leedahay anu waxaan is leeyahay SWL wixii ka dhacay wax shirqool ah oo la soo diyaariyay oo dawladda masuulkayd buu ahaa koow sababta SWL meesha uu ku yaalo waa madaxtooyadii nin hubaysan oo uniform qaba oo gaari wata oo ciidankii dawladda ahayn oo ciidankii madaxtooyada ahayn oo ciidankii halkaas soo gali jiray aan ahayn sababtu tahay area madaxtooyada ciidan ka shaqeeyay walaal qaarna ciidanku waa ciidan dareys qaba oo baabuur qaba la wata oo xataa hal hal u difoonayaha magar kula bisan way ha kula bisan way haya marka hadana laba gaari bay kala saarayaan laba gaari ay kala saarayaan oo lagu soo kala gudbiyay niman waxa ay niman nin ismidaamiyaal ah niman waxa ay niman ayuu caad markii irido loo furay dalq yiri labada gaari way isdaba socdeen ma fahantay marka raggaasi jagboonteys waxay soo mareen ugu yaraan 15 jagboonteys soo mareen oo la soo baaray waa la yaqaanaa taliska madaxtooyada iyo dhulkaas ee ku hareereysan saliga waa la yaqaanaa ciidankooda waa ciidan la yaqaanaa waa taliska iyo meesha goobta wax walba la yaqaanaa laakiin nimanka say ku soo galeen baraash baraash laga shaqeeyay waa markuu Cali jeeyta qabsaday maalmadii halka uu baladweyne qabsaday kadib meesha xawaadna shir degdeg ah ku dhawaaqday oo dhulkaasi looga tashanay maadaama oo ayis looga tashanayo shirki makhriinimada ku soo aadanay shirki waa kadib loo yardhigay laba saac shirki beelahaas kadib uu bilowday de markuu bilowday kadib aan nimankan la soo geliyay ilaahay baa horta badbaadiyay reerka bal la xasuuqal rabay eber baa laga dhigo eber baa laga dhigo wax garadkoodii siyaasiyadoodii meesha ku jiray ha xilbanaanadoo dhan derbiyada ka wadaateen way wada jabeen aw aan badan hadduu ugu sheegay dad derbi ka taatay hataa kii afayeenka ku jiray فين كريز جرا يا كوجري فرحان جبعال فرحان جبعال غو داو ماي هي فيري دربي دي اربان كبوداي بيري هي marka dhagax bay galay marka dhaawac yar oo fudba isoo gaaray urbaahintu laadna hey marka xir waxan wax qiyaas kara ma wax shir qol waa hey albaab kuwena gig wa niman didayma da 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 baash haqi haq didayma hatta askarti ilaalnaysi magri kora mesh laga qaad ee hotel kuwena ilaalnaysi oo askarti farxad badnayd mesh ma joogin ba hey halna albaab fura loogatay
محلن حلن والباب فري هاي يلوغ تغي هورتا ان كان دخغلي وحن ملينيه 3 سنه كهر ايان قلو مسؤولين هلكا كولا كلمي هاي ددك ري مقدشو وي قانان مراه وحن كو قياسي اسكرتا تاغن اسكر مالن دره إني إني ما إلى لين ير مركز شد إلى لبعتنن إلى صدنن وولي لب إخدود بيا يا يي يكرد شو قد لب إخدود مركز كله هاي كم وضو لب إخدود كردون كم وضو وإسكو هل إريد لكن هل كا إريد أي قار وحي تاجين ماش عيار هري تاجين قار قيتن دم مركز سوق ليش أي تاجين مركز وحويان وحيلو كوب يسيهن لما أنتوا إنتوا ضبط بحيلو كوب يسيهن هو كعلوس بكو يي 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 برتشح لي أدوه بيسيهن مال سفدو أي كوب قلي كران ما بحال الله بابور باشيتها مع أفر بابور رجل دق على بكرة أيام ماشي تشوي هذا مركب بس كحد كان عند العيد برجل وسيدي كوب قلي مركب رجل ماشي ولا قاعد رجل ماشي ولا قاعد كوب لما كان مركب نك الباب كوس كله فتاي وسوق رحية الباب كفر مي أيوة حبض كل عم بمرن ماشي توتلي بقى توتلي إلا جودة كران هاي وحبض وقف سوري حتى وياه هاي ومركب أيام مركب يريد كوب قلي يا حبط باللعبان سيدك وكل عيديان وهذا تظن هم حيد هول كم يشل وتر ما بيشل جزء هي هيد تذكر مرة برحد يا بنان كفدي يا حبط كل عيد أيه حبط كذي تذكر عيد هاي قري هدي حاجة كذي محتاج كل كذي مس حبط الرزاز مريس هاي هرتوا بحقوه جا هاي ماشوا وحيلة ده برحاد وبلا رب بلا ده وكفاية يشاه الوعب ولا بلا بلا وش كذي ده كي فرح بدنا إجلطيها لك وش هينجري ما ده كأي حبط كل عيدنا يا با حبط كل عيدنا يا با ما بقينا لين با ما لين هاي حبط كرول كذي تذكر كل عيدنا جود توس كل كتوزو هذين ايدادك برحادة فردي وادادك بدبادي ماشي ايدادك ماشي ايدادك كوحي اللي وادادك قدون قدون تغير هاي اوكا ايدادك وحي داقلها كده اذن كري وحي ما فرقا تن الداقلها يسكد دادين هاي تنين طبق شهر داقلتك سوق بذكور حلول مانا قرن برقيل الدوفار كله هاي وبرنامج حرمبا والحرم تهيبا حرمبا والله شقي هاي مركب فلله الحمد برنامج ونسوق وقوبي خسارون وسكيري هاي ايه ما تماش اسكر اشي waxaan rajaynayaa in ay guuleysan doono xogga laakiin ka dambeeyay dhibaato shacabka sharciiga qabanaya xasaas shaqo sagaar sagaal raamash baan ku furnaa haya okaas hadii barnaamijka waa barnaamij de hadda la dhigi karo dawladda ka dambeysay Soomaa ma la taala shaqo dawladda ka dambeysay haya sawta niman kan xagee Soomaaliyeed madaxtooyada jajjabeen dad la laynayo meeshan waxa fariista agaasimayaasha wasiirada xildhibaanada barxada fariista marka kuwaas horta la layn lahaa oo nag laga dhigi lahaa kuwaas nag laga dhigi lahaa فهمت هي برخوش هو القرشيسين بس لكن هو فشل انت عليك انا بقول لك بقول من كان اي فرماج اسكو سيديني انا حكيت انت وشمبري وهي سميع ها وحي لي انت هي فرماج اكيد بي بعد هي فرماج ما له سوق يا قرح نو رسيلين اي ودا نواد بوها اي هذا انا واحد ارك دونا ماشي فرماج دكين يلا وري دونا هي بركي واحد هو وافلين وقرح قودياش يا ماشي كوين هي وكاس أدي أدبو ما هتسين يهدا وضيال برنامج كني فاقد هذا قبيه دم بقى ينو سو قادني أشيدو مدحويني هوري إدول ديغان كسو مالد عبدي محمود عمر عبدي إلي أو هدي أبهي كوسم أو قولي يا هاي شالي قلب مغريو نمدي لسو دايي حافدي سي إهلا دي سينا ديب أولمي دوبي وريس ليرو بحيي أنا وحيابا بدن كغشان قريه ويولي أنو مدحويني هوري إدول ديغان كسو مالد أنا هاي كو حدي يكو دمانا ميه maxay kuro muqata nairobi soo baxay khababale abdi maxamed umar haa waa dab wareys dheer buu bixiyay markii hore uu soo baxay wareys yar buu bixiyay dawladda uu maad cilay laakiin wareys dheer ayay la yeeshay ayay la jawaabaynto waxaana ka hadlay ujeedadiisa meesha uu qaban doono iyo maarta cid soo deysay iyo waxa uu ka aaminsan yahay deegaanka Soomaalida oo muddo dheer ka maqnaa iyo qorshayaasha hadda hor yaala waxa abd abdi leh kaado su'aal laga weydiiyay qodobka hore la yaab kale waxa ay in la weydiiyay abdi maalik garbo doob kale ay soo qaaday jijje kadib maanta ayaa fursad u heshay inaad warbaahinta laasho fikradaada ay abiri karto maxaa ka aaminsan yahay deegaanka kaaga dambeeyay wuxuu yiri aniga madaxweyni horaan ay horta yaa la igu yeeray madaxweynaha deegaanka markii hore ku warbaahin waxa uu yiri madaxweyni soo dhow madaxweyni soo dhow yaa uu madaxweyni waraysi aranay inaan kula yeelno markii wuxuu yiri anuu madaxweyni mi madaxweyni horaan ay dhaa warninki 19aad baan ahay waxaad dhahay madaxweynihi 19aad abdi maxamed umar ayaan waraysi la yeelanay luu hadii qahi gelinay waxa hadii qahi gelinay xidhay galay xidhayna waxa uu yiri qadar rabbi ku dhacay qadar rabbi maanta yeelso inuu soo xanuunay soo islaamay ma fahan
وجهه سلانة ما ما هي سنين صح أنا أقول أيه حتى لما جاء لما هذا المرسى وضع حديث عيد بسود ليش شو اسمه حمد ما بضم سوحفتي ما فهمت مركب عيون عمر عيون ورانا تصبح أفر بقوله لا يوش يا حبا يا مركب وبغض يكسر الشجن أيه أيوه مالك حالك ما الله استغفر الله كن جربنا هبينه ما فهمت مركب عيون أنا قدر بلاقيه حري وتي ربي هذين لا يحرق وحبسنا لا يقري ما أنت روا صورة ما يستي تيانك سؤال أنا ما أول باكجرة تورد باكجرة مدحويني اسمه مصطفى أنا مصطفى مدحويني هيجي بني أي مدحويني هيجي ومصطفى أول شعب كازن كم مدحويني أي مدحويني إيش فرنا كم مدبان هيجي بني أي ومدحويني فرنا تيانك سومرة يا ما لست كان جل يا بني أي لكن مدحوينها أنا قانصنا حكومة كيجي ومصطفى محمد عمر بيرد هذا الكاس أي أيوة ضدكوا أي وربعين أزول الأحمريين حتى وحركة ينن لقى ورئيسنا ينن لندن جو ورئيس لريا شيء وأضيع ومره إنه بطل قصة جدا أمر قوي هنا ومره إنه دوري سوار سوار سوش غيم يا بحالي عبدي بقى السود هاي ديان سوار هذا كسوار قبل بتكور بالين أنا إنك فكرة دي سنة قناة بلي أقل جيزه مرة سياسة بنا كم جو غيبر جو تجي دهنا هل كسوار كسي قص دهنا ما ممكن وقع عين دهنا أبي يا خي إنك منافق تقول درايب أرام قوست كراه اللي دهنا برامجية وفلن دهنا عجر وفلن وايب وفلن dad kaas ku kala geeyin qorshe waxyaabo noocaas ah ayuu ka sheegay ninkaas siyaasadda insaan oo qana Umar baan la kulmay wiiri markaas saa u fiiray ninkaas waa nin dictator shiiba wiiri dictator mad ad u fogaaday wiiri barnaamijkaas ad u amsan yahay wiiri marka abdii wuxuu iska bariyay inuu wax siyaasado sadar afar gobol baa lagu soo rogay wax la yiraahdo bando oo dowlad deegaanka afar gobol baa lagu soo rogay magaalada jigjiga ee xabuur qabridaar iyo goday bando baa lagu soo rogay sabab ilaa saacad way saarantahay waxa laga dareemay dhaqdhaqaaqyo إن أي كسر عضان ها إن ما أرتاي لوجد بلدك عبدي لي دقمين برقد يشجعش يلاقي يلاقي دبت بحي وأسكرتوا أكوكل عيدين حبط أكوكل عيدين دتكي مركا دت بأباب الوضع ولا ليه عبدي يا مدحوينه ولا سوء عليه وجدير وصل وبرامج وعسى باللبن مركا دولدو هذا أمني أمر حكم بس إن أي دتك إلى على السوء أمام كوده واحد دبت بحنا أنا لقى أكلانن هالكاسة أي دولدو كل واقضي أنا هقول عروس بانك سعود الدين صوبالين كستوري لي حلا أسكرت حتى أقول دواذو أنا فرحان بقدم عنه لكن حلا أسكري لقى درهم حبسه لورا دعية هل كان على قال سراكيل هردي بقى أيوة قيل يدهم بليني هو أبا صوب حيوا سوين أبا أبا يدهم بليني مركز ثلابة لسيا قال حلا جديد بدم بلو حلا جودي بلو حلا حلا مالبا ما دت ثلابة لقى قال هقول عروس أي أنا كسعود الدين صوبالين فرقرو وكاس aadiyad buu umbaxsan yahay daawadayaal barnaamijkeena inta ayna soo gunaanadin maxay kula muuqataa sidoo qaybti ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay inuu iman doono ilay magaalada Nairobi oo ku soo wajahan yahay arintaas maxay ka jiraa hawshaasi way jirtaa ruuxana taageerayaasha aad ka waag dhaw ama ragii aad ka inta badan uu wuxuu leen jiray Cabdiilay ayaa xogteena la soo geeyay waxay ka mid tahay inay dhahan madaxweynaha hore deegaanka Soomaalida adsoor isma halayn karo adsoor waa nooc ay badan tahay sirdoonka Itoobiya waxay dileen madaxweynaha hore ee dowladda Soomaalida magaciisa ninkii ahaa jowreel dilay jiray ayna shir qalal ha markii la dilay waxa la sidoo kale loo soo daayay xabsi soo ku jira la soo daayay markii la soo daayay reeksi guriis family dib la keenay askar baa loo soo diray askartii loo soo diray ee amankaaga soo gaayaan ku iba dilay bale oo sumeyay ayay laftoodi ayay sumeyay hadan martiqaad baa ku hayna oo ku asumeyna maanta asumeyd baa lugeen asumeyd la soo lugsi wala gabar yar oo tigray ayay sumeysay leeyo sunu waxa uu dartay marka Cabdiilay waxa laga yaabaa dhaqaale badan in lagu kala baxsado ninkaasi maadaama aad arsooday barnaamij markuu qeyla dhaantan iyo ololahan uu degahada qeylan taagan in markaasna ya hawada loo tuuro oo kharashaad lagu kala gato ayaan laga yaabaa marka waxay leeyihiin dahweena suu hadhow uga hadlo wixii danta uu leeyahay siyaasadiisa haduu siyaasad rabi haduu barka noqonayaba waa in meel amaana la geeyo jireen marka ololaha waxa socda sidii Nairobi lagu keen la kadib Nairobina meesh kale ugu jaysan la halkaas lagu shaacan la halkaas adiyad bo maatsan yahay daawadiyaal xubinteen faaqidada imahaas ayaynu ku gunaanadeena barnaamijka si sheer greya saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fagu gaaro idinkoo aad iyo aad u mahadsan intaynu ku kulmi doono midkan mid la midna waxaanu idin kaga tagaynaa sidaa iyo gali.